dad cilmiyadu soo agaasimay macadka hayaan ee daraasaadka siyaasadda ayaa si weyn looga dooday heshiiskii 12-kii Abriil ee Muqdisho ka dhacay iyo iswaafajinta nidaamka lagu soo dhaqmay doorashooyinkii hore. Nooca xildhibaanada ee loo baahan yahay, doorkoodayaal dhaqameedka iyo fahamka doorasho dadban, haddaba waa kuwan ka qaybgalayaashii oo ka qayb qaadanaya dood cilmiyeedkan. Annagana waxaan u baahanahay xildhibaan fahmi kara baahida bulshada isla markaana ka jawaabi kara. Qabiilka waxaa la rabaa si siman inay qofkii u dooran karaan oo reer kasta uu qof matali karo. Arrintan konta kaana dowladda Ingiriisku waayi hore way adeegsan jirtay, waxaa la dhihi jiray representation by population or something like that, oo dadku waxa way matali kareen degmo. Qabiilka haddii konta qof ay matalayso, reer kasta ha yaraada ama ha weynaada qabiilka ka tirsan, waxaa la rabaa qof doorashada uga qayb qaata inuu keeno. Haddii la yidhaaho marka chief hebel keliya kursiga la siinaya, ismatalaadiiba ka hor imaanaysa arrintaas, oo qofkaani dadku u matalaya qayb ka mid ah baan xaq u yeelan inay doorashadii la galaan. Balanta inta la soo saaro guddi nadiif ah oo beesha matala, in guddigaasi marka ay diyaariyaan in maaragtay maxay ay dad xul ah la soo baxaan, shalay aan qonta kaas ka imaanaya hadday noqdaan qonta nadiif ah oo beesha matali kara oo cuqaal leh oo dad xil kasta leh, hadda waxay soo xulmi doonaan insha allahu qof qiimo leh. 1956-dii dowladda Talyaaniga waxay aragtay xisbigii leegada inaan la qaban karin oo dad ahaan marka loo codeeyo majority ay qaadanayaan, dowladdan iyagu ay qaadanayaan. Talyaanigu wuxuu isku dayay in qoladii Britaniyanka ahayd loola jiday inay dowladda wax ka soo galaan. Markaa waxaa laynoo keenay barnaamijka la yidhaahdo Southampton. Waxa weeye nin kasta oo Soomaaliya wuxuu leeyahay hal cod, kaabaqabiil kasta wuxuu leeyahay inta cod oo uu kaabaqabiil yahay. Leegadii waxaa caqabad ku noqotay inay kaabaqabiilada qaataan oo badankood Britaniyana oo cod badan leh, iyo inay ku adkaystaan barnaamijkii ahaa kulub oo lala diriro qabyaalada Eexda iyo Musuqmaasuq. Halkaas baashu waa dheeliday. Marka xisbiga leegadu wuxuu door biday inay qaataan nabadoonnadii iyo kaabaqabiiladii si ay ugu guulaystaan inay iyagu xukunka gacanta ku qabtaan, halkaasna barnaamijkii gobonimadoonka ahaa waa ku fashalay. Maanta waxaan leeyahay meesha aynu joogno oo barnaamijkii oo dadba waay isla wixii waay meeshii baynu taagannahay 1956-dii xubnihii baarlamaanka ee la dooranayay nidaamka hadda la guddoonshay oo ah in xubnihii baarlamaanka ay soo xulaan ergo meesha xubintanii ka mid ah oo ah 50 xubnood. Anigu waxaan qabaa inuu yahay qaabka xagga dimuqraadiyadda iyo xagga cadaaladda intaba ugu dhow inuu yahay waa qaba. Iyo dimuqraadiyaddaas dadban baaseela isu waafajinaya waxay la tahay kor si kor baa la iska waafajiyo ayadii oo 4.5 aan laga tegin waxaa la 50 soo hore marka hoosna weli kama tirtiri karo ilaa kor 4.5 aan ka guuro oo si rasmi u guuro. Nimca Xasan Bakaal, Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Qardho.